doqoni waa hoogtay. Anigu waxaan bildhiibsanahay jaadku totally meelba inaan ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaan ku wanaagsanayn. Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya, xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cid uu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba, oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda, taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotaba, labadaba way leedahay. Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhicitaan inay soomaalidii noloshii ka dhacaan, waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala. Ninkii haddii uu qaylo waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo, oo yacniga dee waa kan iska waqtigiisii u qaybsami maayo, maduu hurdo iyo maduu qaylayun bay noqonaysaa. Qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahane. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka. Soomaali haddana waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyaha. Kan kalena ma qaadi kariyo, amba naag ha qabo waxba uma tari karo. Ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo. Qofkii dee markii uu biisi ka dhigay ee uu biisi yahay qofkii habeenkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo habeenkiina jiifo, saamaleyl uu ku jiro dee ma shaqaysanayo maalintii, oo shaqaba ma interes karayn uma baxaayo. calool maareed ciddiisiya calool maareed asoo cagaargato cuna ciddiisiya calool maareed asoo cagaargato cagaar cuni leheed intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii ugey intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii ugey. Nin daraahim haysto qaylay dan iyo yeelkiisa nin shaxaad ku raxmatullaahi wa barakaatuh daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba ku soo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii lacag dagaalanka iyo wacyigelinta qaadka aan alaaba galab walba oo isniinna xilliyadan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah mid lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dantooda raacdaan oo ay ka tashadaan daroogadan dulaysatay shacabkeena qaarkood, ayaan sidoo kalena waxaanu ku boorinaa mas-uuliyiinta culummada cid walba inay ka qayb qaadato sidii aafadan ballaaratay ee waddankeena ku habsatay looga hortegi lahaa. Qalabta waxaanu ku fiirinaynaa magaalada Muqdisho, iyadoo runtii la oran karo horumaro badan ayaa waddanka ka socda. Muqdisho waxay hiigsanaysaa himiladeeda, magaalo madaxda runtii horumaro badan baa ka jira, ayaa dhinaca kalena waxaa ka socda runtii dhibaatooyin balbalaaran oo uu qaadku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa la qiyaasaa in maalinkii inta qaad uga baxdaa ay kor u dhaafayso $700,000 a day maalin walba, bal qiyaas lacagta intaas la eg wax lagu qaban karo. Dabcan Muqdisho keliya ma aha, waa Garoowe, waa Puntland, waa Somaliland, meel walba qaadku waa ku habsaday. Laakiin bal waxaan eegaynaa diyaaradaha kasoo dega magaalada Muqdisho, diyaaradaha ka dega Garoowe, diyaaradaha ka dega Hargeysa, aan leeyahay Somaliland dhulkuuba kasoo gala dhinacaas, oo intaasoo qaada daadinaya oo aan macaamilo wadin, oo aan mucaamilaad kala wadin, tiir 13 diyaaradood weeye edhey baa leeyahay, 13 flights a day, 13 diyaaradood maalin walba kasoo degta magaalada Muqdisho oo daroogo wada dollarna la noqonaya. Xal miyay inoo tahay? Iyadoo weliba marxaladu iska cakiran yihiin, la oran karo dhinaca kale borderkii iyo baddii waxyaalo badan baa laysku haysaa oo siyaasada, oo aan rabin inaan galo. Laakiin aadan cadda international airport inuu noqdo airborka daroogo adduunyadii diiday ee kasoo degato, aadan cadda legacy miyay u noqonaysaa? talowma raalli buu ka ahaan lahaa allahu naxariistay maanta hadduu nool yahay airborka loogu magac daray inuu noqdo midka ay kasoo degato sunta dadka lagu laayo? allahu naxariistay madaxweynahaasi waa dhintay, ma nafsi baanu ka gadan, ma godob baanu ka galnay haddaanu intaanu ku maamuusnay oo ku sharafnay oo ugu magac darnay haddana aanu daroogo kasoo degsanno? maxay u arki karaan dowladaha kale ee diyaaradahoodu waddanka yimaadaan ee abaalka nagu leh Turkish Airlines oo kale? maxay u arki kartaa diyaarada aan inshuransi lahayn
oo ka agdegaya oo airport la isticmaalayo oo mararka qaar kood qartir qatar gelin kara nabadgelyada diyaaradaha kale ma la oran kala diyaarado kale oo adduunka sida Qatar Airways oo kale Fly Dubai oo kale Emirates Airlines oo kale oo xiiseynayay ama doonayay ka ganacsigooda inay geystaan magaalada Muqdisho ay bilaabaan duulimaadyo ayaa ka hakaday oo dib ugu istaagay markay arkeen garoonka waxa ka degayay diyaarada aan sharci lahayn oo aan insurance lahayn oo qaab darro u socda oo aan kala joogsi lahayn oo bidixda iyo midigtaba ka soo galay ya sidii baabuurtii caasileedahay u socda ma la oran karaa caqabad bay ku tahay waddanka horumarkiisa maxaan ka dheefnaa muxuu ina dhimaa ma la isbarbar dhigay ma mudan tahay xildhibaanada Soomaaliyeed inay soo hordhigaan baarlamaanka in la isweydiiyo qaadku ma dhibbaa ma dheefbaa maxaan ka yaalaa xataa haddii inta bulshadu isweydiiso oo si cilmiyaysan loo baaro oo dhinac walba laga fiiriyo xataa haddii la isku raaco waqtigan hadda ah waxba kama qaban karnee mana joojin karnee dowlad awooddaas leh oo xadkii Soomaaliya oo dhan kontrooli karta iyo cirkeeda iyo dhulkeeda iyo baddeeda ma jirtee bal aanu tallaabooyin kala qaadno oo maxaa ka mid a waxaanu boorinaynaa in magaalada laga saaro duqa magaalada Muqdisho cusub waa u hambalaynayaa ninkaas ehluddiinka aada baan usoo dhoweynaynaa hambalayaanu ka leenahay ilaahay waanu u ducaynaynaa xilkaa ku fududeeyaanu leenahay laakiin waxaan leenahay wadatashiga aad bulshada la wadid waa sansaanta lagu garto hogaamiyaha wadatashigaas annagoo ku darayna baan leenahay mudane duqa magaalada Muqdisho haddii aad rabto Muqdisho inay xasisho qashinkeedu yaraado khatarteedu yaraato aan qarax iyo balaayo loogu soo gaban bokosyo xunxun oo miisas yaryaroo meela la dhigay oo qaadka lagu gado qaadka magaalada ka saar suuq magaalada geesaheeda ah ama saddex suuqba afarta jahaba haddii la rabo ha laga dhigo laakiin maka almukarama iyo magaalada dhexbartankeedii iyo suuqyadii bakaaraha iyo meel walba inuu qaadku yaallo waa khatar waa qashin wuxuu wataa dagaal iyo farajirjir iyo kulleyti isku dheg iyo cay iyo dembi waxay noqonaysaa meeshaas qaadka lagu galo dariiqaasoo dhan dadka ehel sharafta inay ka leexdaan meel saxmad badan oo hoom badan oo tuuga iyo jeebsiibka iyo crimeka o dhani uu soo raaca faldembiyadoo dhan eriyadaasan laga waayin qaadku meesha lagu gadahay waa risk waxaa ku jira risk factor bay dhahaan waxaa ku meegaarsan oo dhan waa mid saxaa doonaya iyo mid dayn doonaya iyo mid dhuumanaya iyo mid raba inuu xoogo iyo mid marka wax saxmadaasoo kale magaalada laga saaraan leenahay duqa magaalada Muqdisho waxaan kaloo aada ugu boorinaynaa systematic in loo sameeyo magaalada Boosaasaa bilowday aada baan runtii ugu hambalyeynaynaa in qaadleyda urur loo sameeyo in la rejistar gareeyo in shati dowladda hoose ay u sameyso in qaadkii la ogaado bal dowladda hoose ogaato canshuur ay ka qaadato miiskan hooyadan ma gadaa ma qaadka diyaar u tahaa xal kale kuuma hayne caruurtaadii bal haddaad ka masruufanaysid miiskaanaad joogtaa shatigaagii waa kan bal inta xal laga helayo halkaa fadhi halkaagaas ku gado nambarkaagii waa kaas canshuurtuna intaas lagaa rabaa bishii iyaduna ha saarto key ha kor saarto ama kan cunaya ha kor saarto iyadaa laga rabaa way bixinaysaa laakiin ololaha danta guud oo dalka iyo dadkaba ugu jirtaa waxay tahay intaasoo hooyo oo shati leh marka la yaqaano oo magacyadoodii la yaqaano marxaladooda la fiirin karaa noloshooda la fiirin karaa midda agoon haysataa la fiirin karaa midda u diyaarka ah inay ka baxdo oo ganacsi kale loo abuuro baa la fiirin karaa waxaa la bilaabi karaa markaas qaad fooqudaar projectyer yaroo hooyadaas macno kale ama ganacsi kale loogu samayn karo laakiin haddii jaantaar rogan laga dhigo haddii la dhaho qofku meel allaale meeshuu rabo ku gadi karaa qof allaale qofkii rabaana gadi karaa wax laga qaban karaahay oo hooyooyinkaas ganacsi kale loogu abuuri karaahay ma jiraan aada bay u adag tahay haddaad hooyo kasoo kicisid meel mid kalaa fariisanaysa waxaaba laga yaabaa 10 hooyo haddaad inta qaadid oo aad hawshi u fulisid inayba kicisaba dareen horloo ah layn baa qarxay nin baa yimid qaadka hooyooyin oo ay hooyooyin horloo aan qaad gadi jirin miisaska soo fariistaan marka waxaan leenahay bal si slowly ah macnaha tartiib tartiiba hawsha aan galle regulationkaas ha la sameeyo ha la nidaamiyo ha la register gareeyo magaalada ha laga saaro hooyooyinkaasoo kale ah magacyadooda iyo meeshay fadhiyaan iyo miis iyo iyadoo shati leh ya jidka maqaal mukaramo kale haddaan tusaale mar kale usoo qaato magaala madaxda hooyooyin baa ka shaqeeya degmooyinka ka shaqeeya maalin walba la xaqaa oo la nadiifiya
لكن ساس مرك كعنت لوجا قاده بروح عصام رية ميت كهرجة طورية يميت كقشن طورية يميت كنت كسر قطعي أصلا يوم الإنسان أنت أورد في لول كرم كده عادني وحوي وقت جيبه كدلي شغدي أم بكبدي هو يدي اللي بيتهون كرم ما أنت فرطان نبرك حنوني لكن الدين لا أصلا يسوق جوني أو أي سوق خلاص يمسس خلاص ينضاف ضوضاء يضيع هذا مسؤول يجا لوجا ده شد كمك على المكرمة وكله مجال هذا مالها لوجا ده نوح إنه قناع المال نظيفة أو ودقن أو أنهونك يسحمدة يجيبشيبك يعيال سوق المضة يسوق بدنين نبتقل يده حتى نبتقل أمنية أمنية قات وخيب وين بكيه حسن الشيخ محمود مدن المدحونها لفتي سعر أنت سوق الراعي أسكرت يا لفتو أنت أسكبر قاعة إنك استون آد وقاع ماني آد آد وقاع ماني ونبورني ونسود ويني وحلو قفر حنا يا هيد إن تليها إذا ماذا قلب كسيد قاع إنك سياها حلا إن هذا ما هذا الكم جرو تليها إذا ماذا بوليس كصومالي قاع إنك سياها بوليس أنت يونيفورم كوان وإذا شقذا كشر إني سقاط أفكار الجلين كرن لقونا أرك كرن تلا ماذا آد بارنتي لقون رياقي لكن ملتر قن هل راعيان لنا ملتر قن هل راعي إن meel walba hadii lagu daadiyo ninkii ciidanka ahaa in military-ga laftigoodo hadii la fiiriyo dalku waxa la rabaa marxalad adag ku jiraa nabadii la sugo nin walba inuu laba laab iyo energy hor la isii galiyo xayi noqdo laakiin nin qadireysan nin qadireysan qaad cunay dalna difaaci kara Soomaalidu waxa ku maamada tiisa ka adkaada tu kala ku dara waxa laga yaaba uusan xalaysay xan asag iska daaliyay tacbaan yahay waan waxyaalaha keeni kara runtii in laga faa'iideysto qofku markuu mahasan yahay qaadka cunu amni ma sugi karo meel lama wardiin karo qoriga uu watan asaga laftigiisa ba markuu marqaansan yahay khatar isu ah inuu isku dhufto inta saas u findhacalinayo ama wuxuu qoriga laftigiisa inta ku marqaama furfur is leeyahay inay xabad isaga fakato asaga laftiisa khatartaas geli kara marka waxaan leenahay baalkaas meelha looga soo wada jeesto baaq waxaan u dirayaa runtii iyo bogaadin culimada Soomaaliyeed oo gudoomiye u yahay Sheikh Bashir Ahmed Salaad Sheikh Baruud Sheikh Umal gudigood meel jooga Sheikh Dir waxaan leeyahay Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil waxaan leeyahay muhaadirooyinka wada loo diin ahlo sharaf la dhageysto laga hibeysto la maqlaatiin ha ka daalinina muhaadirooyinka wada waxay gelinta wada waa dagaal rasaastu yeesan kala go'in haddeer muhaadaro ka sameeyay maxan kala dhaha ma jirto waa hal lagu celceliyo culimada iyo masaajidiyada Soomaaliyeed meel walba ay ku joogaan waxaan leeyahay khutbada jimcada bishiiba mar ugu yaraan bishiiba mar arintaas waa aaminsanahay gudoomiyaha culimada Soomaaliyeed inuu igu raacay Sheikh Bashir Ahmed Salaad oo aan la kulmay oo arintan runtii ehel u ah oo dhinac walba ka taageeray aad baan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay miisanka sanadka ugu daro dhamaan intii ka qayb qaadatay oo garab istaagtay culimada Puntland sidoo kale runtii waxay muujiyeen ilaa ay dhahaan mooshin hal laga geeyo mooshin hal laga geeyo aad baan iyagana u salaamayaa waxaana leeyahay ololaha hal la wado dalka ololuhu haddaan anagu ka maqanahay xubno iyo dhalinyaraan uga soo tagnay inay sii dardargeliyaan bal qofka taleefanada fikirkiina la wadaagaya qofka ugu horeeya halo asalaamu calaykum وعليكم السلام هيا ولالي مقعد ماشي كسهل ليس وقديش كسهل ليس مقعد عبد الرحمن عمينا مقديش سودة ولا شيء رملة رملة هيا ولالي وقد برنامج كاك هل ليس وبرنامج آدو ونكسن إن هبو حالي لها إن وحاكمي بها يعني قدوتكي أن دولة قوضن كوكودي فأكين إن وأنا كنت فرحتنا رنتي ما أنت بين دميرة بركي بحال أو دمو قربة تجار وشكو فانا يانا مسيت كتو صوران فول مديسن أو بيت كوري مديس كديكتي أو قش اللي وحدة البكتيريا بس كي مكة دميرة وري بيت كوري أو كشاف كديكتي إن هو ما في أو دم ما هو بس ما أو فكرة بس ما مكوا بمخنا وعدد قارة أو جوني أو ما أنت قربي في عرة وحدي لا دميرة الصومالية dalkan quruxda dalan dadaa qurxistay oo ka dhigtay ee dalkiina nidaamsa oo quruxsada qaadkan runtii balwadaas aad waxay ugu heysaa saameyn in askarta hana qosay dhalinyarada hana qosay waayo balwad dadkii soomaaliyeed la haftay aad iyo aad baa maansan tahay amino waa kugu raacaya in fikradaada magaalada muqdisho walaashay naga soo wacday runtii waa run weyn
wadamada aad arkaysaan oo dhalinyarada Soomaaliyeed Sweden baan joogaa, American joogaa, Los Angeles baan joogaa, Canada baan joogaa, London baan joogaa, lagu hayo London rag asaa geena dhistay iyo Canada iyo Mareykan. Dhulkeena inaan dhisanno barnaamij dhan baan ugu talagalnay Friday-da baxo dal dhis la dhaho war dhulkiina dhista oo ku kalsoonaada oo gabadha walaashaysay shaqtay. Dad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada Muqdisho Garoowe, Daljoog Group-ka la dhaho oo Garoowe, Aadan Ducaale, Yuusuf Tigey, dhalinyarada Bermud Gareysa, Cabdiraxmaan Airport-ka Muqdisho ka shaqeeya, dhalinyarada mar walba dhiirigelisa waddanka iyo quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo xeebaha iyo Greenka iyo Cali Cabdi Ducaale footooyinka ku caan baxay quruxda iyo nature-ka waddanka oo dhan inuu soo saaro. Dhalinyaradaas oo kale aad baan ugu hambalyeynayaa, aad bay u mudan yihiin inay dadka dalkooda jeclaysiiyaan. Waana dhiirigelinayaa dal shisheeye inaan ku faano ama intasaa u istaagaan dhaho Los Angeles baan joogaa. Waxay ku taraysa male rag asagaayo weliba haddaan xoogaa kaftan sii raaciyo buuriiqa baa dhistay saraha dhaadheer. Qof ku xigan gudbaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay qofkaas, waa ismaqli mooyney. Marka waa boorinaya runtii aamina fikraddeeda Muqdisho in la horumariyo, Gaalkacyo in la horumariyo, Hargeysa in la horumariyo, daroogadana la iska daayay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkaasna waa ismaqli weyney, su-aashii isweydiinta leh ood uga qayb qaadanaysa barnaamijka weye, xal sidee baad u aragtaa? Ma dhib baa, ma dheef baa qaadku? Ma iska daynaa? Ma waxaan dhahnaa arba halkan siyaad baraa joojin waayey? Ma iska dhaafnaa? Ma isdhiibnaa? Mise waa dagaalanaa? Oo halo, qof ku xigan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaal, la TV-ga iska gaabi, qadka taleefka igala soco, adoo aad u mahadsan. Soo dhaweey, soo daa fikirkaaga. Ma maqlaysaa? Aad baan uga xumahay qofkaas muu ka go'ay. Su-aasha isweydiinta leh aan isweydiinayna waxay tahay, qaadkii Ingiriis lagu guuleysay, laga reysay, reerihii xasile, la badbaadiyey, raggii shaqo tage, waxaa la oran karaa guusha Ingiriiska laga gaaray, waxaad ka garan kartaa magaalada meelaha Soomaalidu degan yihiin markaad maragtid oo dhoola cadayska iyo quruxda ka muuqata marwooyinka Soomaaliyeed. Wajigooday ku taallaa, maxay dhahaan dhibaato adduun dhafoor ay ku taallaa soo lama oran jirin. Farxadda iyo happiness-ka iyo xasilaadda ka muuqata marwooyinkii qaadka ragooda cuni jiray wajiyadooday ku taallaa. Alxamdulillah, Ilaahay baana mahadas kale. Dalkeenni baa noo haray, sidee baan uga qabannaa? Waa su-aasha, waa adiga weeye. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Ah, walaale, soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso. Ma maqlaysaan? Si fiican baan kuu maqlayaa, soo daa. Aniga waxaan idiweydiin lahaa. Ninkan maalin kasta programka wada, muxuu Soomaaliya lagu soo diraa sheekadiisa? Hadduu Soomaaliya ka hadlayo. Magacaaga ii sheeg walaal, anaa kuu sheegayee. Siciid Nuux baa layahaa. Siciid Nuux, aad baad ugu mahadsanta walaal, anaa kaaga jawaabay. Anaa kaaga jawaabay walaal. Dee iga jawaabo, waxaa ku tahay ninkan. Haa. Wuxuu baraa inuu dalka kala barto. Siciid Nuur, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Somaliland qaad baan ka hadlaynaa siyaasadda adiga siyaasadda aad adigu ku jirtid walaal kuma jiro. Qaadku waa aafa Somaliland dhibaateeyey. Waan soo hadal qaadayaa, waan ku celcelinayaa. Waa dad walaalaheeya oo dhibaatada qaadku haysato, sida ay Xamar u haysato, sida ay Garoowe u haysato, caruurta Somaliland baan u helinayaa. Waana ku soo hadal qaadayaa, waana dhiirigelinayaa in laga joojiyo. Siciidow, adigu haddaad siyaasad iyo Somaliland maxaad u soo hadal qaadaysaa tirina? Adeer Ingiriis baan u soo hadal qaadi jirnay iyo Amerikaan lahayn naga joojiyo daroogada. Marka ma waxaad leedahay Somaliland ma soo qaadi kartid? Laakiin waxaan kula qabin fikraddaas, inta caqliga u saaxiibka ee reer Soomaaliland ee ololaha taageersan ee aaminsan in Soomaaliland laga joojiyo ayaa kaa badan baan leeyahay. Siciid, aad baad u mahadsan tahay, fikirkaagana xaq baad u leedahay. Waxba yaanan muusi dheeraan. Qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaadi. Walaal, soo dhawo, magacaaga meesha ka soo hadlaysa? Anuu Qaadi. Haa, walaal, waa ku maqlayaa. Maxaa Xasan Axmed, Doolo Soomaaliya, gobolka Gedo. Gobolka Gedo, Maxamed Xasan, soo dhawo walaal. Soo dhawo walaal, Qaadi. TV-gana iska gaabi, soo daa hadalkaaga, fikirkaaga.
الحمد لله مالك هو قدر رد ما شيء كرتاه ها مالك هو قدر رد ها جبرير هو يريد عن الدلي أي عمل صدر أجيفه أي وحيد كان في داتد عن بارها أيه وحيد عن في أرض هاي رأيت سبعة وحيد إبرو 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 أبو أيه أني وان عندنا ويجوسون نقطة بحابة وجيت عني وأبي راح أقول صار قدرني أيه مركز صوصي أنا جيفا استاج ولي قالوا جيفا مستاج هذا على قال بنتي عيون ترى ما قرن كره أنا استاج يو تشكل سأوجد سيدا يد وده اسمه اللي رأوجد سيدا يد مركب حنلي هذا ما سومالي سيدا يد ما شاء الله أدي هذا ما تصنع سيدنا محمد فرم قدر أدبض ما تصنتهاي وأنا رنتي تسأل يال بدن لغو لغو أنا قادن كرو وح كم إذا أنت سألين كاس إدين شجينا وإن لو ذاكين إن دتكو إن شاء الله وإيميل كود ما بوصل درك كرتان قرار الله وحير مالن كي أنا كي يقود الرئيد وحن شوقي جورجيجا إن وحن آذي مقال هذا وحن صويا هلا يبويري labaatan kun oo shilin waxaan soo helay biir 30 kun oo shilin oo aan ku maantaan sidaan u soo xamaalay markii aan ka soo baxay aan lacagtii aan gacanta ku dhigay 20 kun waxaan ku gatay kiilo jaada 6 kun waxaan ku gatay buu yiri baakad sigaara 4 kun ee harteena waxaan ku gatay buu yiri laba xabo battery ah si aan ugu dhageysto rekordka lilowda qaadka wuxuu yiri markii aan galabkii oo dhan qaylay fiidkii ayaan gurgeygii imid markii qoraxdu sii dhacaysay caruurteedii baa igu soo arday oo tir aaba maanta dhan gaajaneysay aabo maxaad noo wadaa aniguna wax jeebkayga ku jira waxaa la arkaa biyo labadii xabo battery ahayd oo aan idaacaddii aan ku dhageysanayay inta kala soo baxay aan birta u dhigtay talaa igu caddaatay buu yiri waxaan ay qabatay maxaad siisaa ma batteriga jeebka ugu jira caruurta siisaa $300,000 oo maanta soo qaatay hadii aan caruurteeda usoo kaxayn lahaa waxaan ugu soo gadi karay caano bariis sonkor iyo waxay cunaan maalinkaas aqaad igu dambeysay yiri uu ka dhaartay walaalkaas magaalada Yutuburu hadda ku sugan yahay aad baan u salaamayaa geedi qof ku xigaan u gudbiya taleefanka halo assalaamu alaykum alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh meesha ka soo hadlays waan ka soo hadlayaa saaxiib iskuul buluusi gudoomiyaha iskuul buluusi iskuul buluusi magaalada muqdisho tv ga iska gaabi fadlan soo gudbi fariintaada taleefanka igala socdo adoo maasanta qeybgeed adoo maasanta waxa aad barnaamijka aad wadaad aan ugu faraxsanahay ma garad waa gartay mar labaad damacu wixii ay cabdifitaax xuseen qaliif iyo ma garad cabdifitaax xuseen qaliif haye haddii waxaan ugu faraxsanahay dad dhibaatada meel walba ay jirtaa marka ninkii soo barnaamijkan soo dibu galay ama soo hadlay aad baan ugu mahadcelinayaa magarad aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal aad baad u mahadsantahay waana soo dhaweynayaa fikirkaaga iyo taladaada waxaan kugu boorinayaa hal qof oo xaafadaada inaad ka wacyigelisid insha Allah oo aad target ka dhigatid oo aad ka quusan oo aad ku celcelisid war walaalo masaajka ii raac kaala galabta football cayaarne kaala meel kafee aan isu raacaynaay ya dagaalkaas la galo aad baad u mahadsantahay qadka taleefanada oo u soo noqonaya runtii waxaan rabaa caruurta dhinaca dhalinyarada yaryar axmed maxamed aadan waxaan ahay wiil 13 jira aabahay qadka wuu cunaa waana ka xishoonayaa inaan ku dhaho aabihii i dhalay aabo qaadka iska daa adeer maxaan samayn karaa buu yiri axmed waxaan rajaynayaa horta inaad fariintaada aan helay oo aan kuu soo diray weliba ku faraxsanahay inaan fariin kuu soo diray aan ku leeyahay fariintaada galabta kala soco axmedow horta adeer aabba allah xafido adigana allah ku xafido haddii aad garatay adigoo 13 jira inaad aabbaha aad la talisid oo aad qaad kala hadashid aad baan ugu faraxsanahay waxaan kaloo aan aad ugu faraxsanahay inaad ka mid ahayd
aan wartan nabada dhalinyaradii aan kula kulmay oo aan iskuulka ugu tagay oo dhageystay khudbadii iyo dhibaatadii qaadka oo dareemay inuu aabihiis ka wacyigeliyey adeer horta allaha ku xafido allaha ku xafido yaasiin guddoomiyaha wartan nabada iskuulkeennii hore oo axmed guray oo hadda adhigatidna iyo maamulkoodana allaha xafido khayrna allaha siiyo iyaga ayaa suurageliyay shirkaas inuu qabsoomo jawaabta su-aashaada jawaabteeda adeer haddaan usoo noqdo adeer waa run way adag tahay weliba dhaqankeenna ilmo yar oo 13 jirahay inuu aabihiis dhaho aabo waxaanay ma fiicnee iska daa waan ogahay dhaqan ahaan way adag tahay laakiin macnaheedu ma qalad ma aha aabuhu wuu qaldami karaa habka aad u maraysid baan rabaa inaan wax yar kula saxo anigu aabbaan ahay qaadka waa cuni jiray adeer gacaley waxaad samaysaa aabbaha u tag isagoo qayilaya aabba waa xun yahay iska daha ku oranin aabba salaamu calaykum aabba biiqabow mkuu keenaa aabba shaham kugu filanya aabba cagahan kuu tuujinaya aabbaha ag fariiso waxba qaadka ha soo hadal qaadin cabaar markaad u sheekaysid oo aad muxubad tustid oo aad xushmad tustid oo aad wadnihiisa hanatid oo isdhaho warwiilku maansha allah weeye haddaad rabti maalinka labaad maalinka u horeysa saa uga tag maalinka labaad markuu soo qaato aabihii salliga usoo dhiga aabahii wuu yimid udaalanya aabbi biiqabo marataa aabba hooyo gabdhaha u sheeg aabba shaha usoo boobsiiya maalinka labaad saa usoo dhaweey maalinka saddexaad inta ag fariisatid oo sidii oo kala samaysid waxaad dhahdaa aabba wax ma kuu sheegaa ha markuu dhaho waxaad dhahdaa aabba waxaanaan akhriyey aabbo kilibtan baan daawaday kilib iyo macluumaad anaa kuusoo diraya abuukar cawaale qaadka haddaad aragtid sheekh umal oo ka hadlaya qaado sheekh mustafa xaaji aadan oo ka hadlaya qaado dhibaatada qaadko qoran oo gabayaha qaad abshir bacad laaba kugu filanba gabaygiisa aabbo waxaad dhahdaa aabbo waa ku jecelahay horumarkaagaan jecelahay inaan kugu faanaan jecelahay inaad iga dhimata ma rabo waxaana la yiri qaadka waa loo dhintaa aabbo ha iga dhimana qaadka iska daa adeer macaana intaas ku dhe aabe kana dhaqaaq waxaan ku kalsoonahay aan aaminsanahay aabba ahaan ilmo yare hadduu intaas dhaho maalinka u horeysa haddii waran ku taagmu noqonaya maalinka u horeysa hadduu ka gabado hadalkaas waa ku soo noqonayaa hadalka awgii baana laga yaabaa in ilaahay subxaanahu watacaala uga madoobeeyo ha ka daalin si xushmad leh kaarka jacaylka la dhahaa kaarka jacayl aabba waa ku jecela aabba wanaagaagaan jecla aabba inaan kugu faanaan rabaa aabbahay wakaas ninkaa sharafta leh oo shaqaysta oo masaajidka safka hore ku jira aabbaan rabaa aabbo hadaadiyaadiqaad haddaa wadati ya aabbo waa ku dhimanaysaa baa la yidhi waxaa la yidhi nimanka qaadka cuna lama aamino ya aabba ciyaalka kalaa waxay ugu dhaheen aabbaha qaadku cunaa waa ay forjeeyaan ku dheh ya anigana waa ku jecelahay aabbo aabbo pliis halkaas ka mar aad baan ugu faraxsanaa inaad fariintaas aad noo soo dirtay su-aashaasa noo weydiisay qof ku xogaan u gudbaya halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waraxmatullah waalaykum asalaam ha walaal magacaagu asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh ha walaal magacaagu meesha kasoo hadlaysa walaal waxaan kasoo hadlayaa xaafadda cashada xaafadde xaafadda alshabeel alshabeel walaal wasqaye taleefonka igala soco tv-ga iska gaabi soo dhawow magacaaga ku bilow iyo fikirkaaga waxaan walaal waxaan kamid ahay guddoomiyaasha gobolka banaadir aan kamid ahay guddoomiye ku-xigeenka alshabeel ah ma garan maasha allah soo dhawow aad baan ugu faraxsanahay aad barnaamijka daawanaysa fariinteeda waa maqasheen baan u malaynaya aad baa u maqlaqay gdiid orto aad baa ugu faraxsanay barnaamijka saa u daadihinaysa ma garan waa garan waxaan halkan fariin ugu gudbinayaa dhammaan gobolka banaadir dadka qaadka ku cuno inay ka daayaan qaadka wadada hooyada ku foraarto ama ku dhigtootay qaadka qashinka inay meesha ku daadin ma garan si fiican waxaan ku baraarujinayaa dadka qaadka xuno inay si tishibiliin maaragtay waajibkooda u gutaan ayaga naftigooda waxay ka mid yihiin xubin ka tirsan dowladda ma garan aad iyo aad aad iyo aad nadaafada qayb wegiin aad baa umaadsanta qayb diidow adigana waan ku faraxsanaa barnaamijka saa u daadiyeysa dhammaan guddoomiyaasha kulli salaam ayaan ka
adi aad baad u mahadsantahay, aad baan u faraxsanahay TV-gan codka dheer ee Somali Cable ilaahayna siiyay fariinta meel walba laga daawanayo. Hadiiba in laga soo jawaabay fariintaydii aan u dirnay gobolka Banaadir, dhiirranaantana waa ku ogeyn. Anoo ka sii faa'iidaysanayaan leeyahay mudane, aad baad ugu faraxsanahay inaad soo wacday. Waxaana rajaynayaa runtii hadda maqal unbuu ahaa iyadoo muuqaala inaad la xiriirtid Somali Cable TV magaalada Muqdisho, inaad kala xiriirtid baaqaas aad dirtaan. Cameramanka iyo shaqaalahu waa diyaar inay idin yimaadaan gobolka, waa la shaqeeyaan. In la dhiirageliyo in gobolku xataa uu sameeyo klib yar ilaali nadaafadda, Somali Cable baa u diyaara inay arintaas gudbiso. Ilaali nadaafadda, ilaali bilaacda magaalada, ka dhowr qashinka iyo qaadka meelaha quruxda badan. Ya dal jirkii daashoon taalladii SYL oo dib loo rinjiyey oo lasoo celiyey, ya xeebtii liido oo la qurxiyey, haddana in loo ogolaado qaad waa in tabeelayaal la sameeyaa. Gobolka Banaadir wuu samayn karaa, miisaskan wuu qaadi karaa, hooyooyinkan meel yar waa u samayn karaa, weliba lacagtooda iyagaa la baxaya siliga lagu wareejinayo. Qaadka laftiisa laga sameynaya. Walaalayaalow, waxaan runtii leenahay fikirka hadduu haboon yahay, bal horta inta la dhadhamiyo hala baroobeeyo, hal brainstorming halagu sameeyo, bal hala fiirfiiriyo wixii macquulan ahna laka qaato. Billaahi calaykum, bahalkan annagaa la soo dagaali jirno khibradiisa iyo halkaas haddii inta xero la isugu geeya lalo xerada, ya hadhow annagaa magacyo u bixinayna xeradaas, xero doqon iyo xero nacas iyo ya qaylo badan iyo qashin badan iyo magacyaan inta u bixinay xeradaas, xataa waxay noqon lahayd xero laga xishoodo oo la isku forjeeyo. Qof ku xigaan u gudbaya. Alo, asalaamu calaykum. Walaale, aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow TV-ga iska gaabi, taleefanka igala soco si uu xiriirkeen u hagaago, fikirkaaguna waa lafdhabarta barnaamijka. Soo dhowow. Aad baad u mahadsan tahay mudane. Magacaygu waa Fahad Maxamed, waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanaa marka inaa kula hadladay. Waa araggaagu waa noo abshir. Soo dhowow. Walaal, horta kaadku sigiisu waa diraayo, dabcan halkaana ma cuno, dabcan ehelkaygana ma cunaan, laakiin waxaa ogahay dhibaatada faraha badan oo mid Soomaaliyeed ku haayo. Marka aad u bixinaanahayd waxaydelinta noocaad hadda awoodi oo kale inay aad u fara badato, inuu wax aad u xun yahayna dabcan waxaa ku dareemayna magaalada Muqdisho oo kale aan joogo. Meesha magaalada ugu foolxun bay waa meesha berta qaadka la yihaahdo, oo maaragtay aad u foolxun, dadka fara badan isku yimaadaan oo aad u foolxun. Marka siisaba sidaba halkaas su-aal aad u xunaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaa dabcan ugu waayan lahaa inay iska dhaafaan, wax faa'iido u leeyahay maahan. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Fahad. Soo dhowow, runtii hadalkayga inaad ku faraxsan tahayna anigay dhiirigelin weyn ii tahay. Aad baadna u mahadsan tahay. Waana run, waa tusaale qurux badan. Ninkii tagaa garan kara TV-ga Somali Cable baa tegaya, muuqaalkeedaad ka daawan kartaan shaashadda, meesha qaadka lagu gado klib yar baan bal idin tusayaa. Intaan hadlayee farsamayaqaanka idiin daari doone, waadba arki kartaan muuqaalkeeda iyo say u eg tahay iyo say tiri. Ya marka qaad iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudaba waxa ku filan, ya meeshaas dhulka la kashkaashan yahayo, dadka dhowsakhdooda aad arkaysidoo dhulka la daadsan yahayo, kiiladaas jaadka boqol qof oo aan gacmahooda dhaqan baa soo wada taabatay. Maantana saa u tuujinaya waa biyoole iyo waa farqoole iyo kani xoogaa waa baarix iyo calantii baa gubatay iyo waxa lagu hayo waa wax laga faana weeyo. Macnaha caafimaad ahayn hygienic ma aha. Ugu yaraan waxaan oran lahaa warbal iska dhaqa. Waxaad arkaysaa nin iyo ri isla qaylaya, weligiin ma aragteen daawanayo? Weligaa ma aragteen nin ri la qaylaya? Kilibtan wax yar daawada waad arki doontaan, way soo socotaa. Yacni qof bini aadana iyo xoolo isla fadhiyo cawska iska cunaya, ya waa waxa aan caqliga geli karin. War ninka raggaaho Soomaaliyeed oo damiir baad lahayd, war godkani waa lagu dhacaa, anaa ku dhacay oo ka soo baxay, welina lama hayo qof inta ku dhacay. Wakuwaas halkaa iigu jooji bal kaal adigu ri la qayin. Cabdisamad igu farsamayaqaanka igu soo celiy baan leeyahay. Runtii waa tusaale run mudan in la fiiriyo. Weligaa ri ma la qayis, weligaa ma istiri qof iyo ninbaa inta meel wada fariista wax wada cunaya, qof iyo ri. Ridaani mooshin bay wadaa, waxay leedahay bariiskii baan u daynay, baastadii baan u daynay, wixii munaafacaadkii oo dhan baan u daynay, cawskaygii bay noogu soo dhigteen. Yacni xaq bay u leedahay. Markaasi hadhowna caana naga rabaan weliba inay annaga naga faalaan. Yacni ridaani hadday xalli lahayd oo ay looyar qabsato way naga gerheli lahayd.
marka walaalayaal oo rag qaadka cunoo walaalayaal oo walaalayaal iska day gabdhahana waxaan leeyahay Soomaaliyeed gabar yahay hadaan rabtid nin riyaha la daaqa waa adiga iyo dooqaaga laakiin nin xayi oo ku dhaqan kara hadaan rabtid ha guursan ninka qaadka cunoo qofku wuxuu u gudbiya halo salaam aleykum halo salaam aleykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا التي فيك اسكا قابي سودو وعندو هاي فارم عاسم سين بحرة صوم كيبل سيشي نقعي وادار مع الأحمد وود هدين كصوع هاي ودن كصوت أفريقا قاران مجال جوحان كريد مطان هذي هاد ماركا وان كصوم هاي aad waan aad afin aad u qabtaran oo u foolxan ka aad baan waxumahay walaalkeen South Africa qadka ka go'ay asagoon wali runtii pointigiisa samaysan waana runtiis meesha u socdaan garan karaa wax ka foolxun oo ka xuni ma jiraan qaad wax ka xun daroogooyinka kale xataa wasaqdan iyo balaayadan la dhex fariista iyo ma aqaan inay leeyihiin ya balkaan waa nala haray bal qiyaas qofka dalkeen hadii uu soo saaro qadka taleefanka waa igu kaadinaysaa wax yar bal qiyaasa hididiila socota dal dhisnima socota himila la higsanaya asaa geen baan rabnaa inaan raacno 25 years oo burburaan rabaa inaan kasoo kacno oo kor u kacno oo aan dalka dhisno oo aan himiladeena higsanno oo aan afrika la tartarno oo aan asaa geen raacno haddii ay bulshadeennu Soomaaliya hadii ay soo saarto dhalinyaro badan oo qaadka cunta oo subaxii markuu indhaha kala qaado hamigiisa ugu weyn oo higsanaya u yahay talo maanta kiila jaada iyo qadadii xagga ka hesha seebaan asaagin u gaari karnaa seebaan ku higsan karnaa himiladeena seebaan adduunka ula jaan qaadi karnaa aqli ma aha waxaa la rabaa inaan soo saarno rag xayiya oo laba jibaaran oo ordaya oo dadaalaya oo wax baranaya oo tiknoolajiyadii galaya oo dalka dhisaya oo horumar ka qayb qaadanaya dhinaca kale haddii laga fiiriyana maalin walba waxaan malaayiin dollar u dirnaa dhaqaalaheenni intaasoo wiil oo isxil saartay oo qaadka cunaysa oo ordaysa oo shaxaadaysa oo soo daymanaysa macnaha qofkaas xil wuxuu iska saaraya inuu labadaas wadan oo dariska maalin walba $20 u diro bal qiyaas haddii la iska daya $20kaasna wadanka gasho sacadii uu fadhin jireena uu shaqo geliyo horumar baan gaari lahayn dad creative ah ilaahay naga dhigay oo business minded ah oo ganacsi ugu fiican mar horaan afrika oo dhan qabsan lahayn laakiin bahalkaas aan la haray dhalinyaray waxaan leeyahay qodhin iyo xiridin bahalkaas ya balq intu kaga siin iska daay qofku xogaan fiirinaya halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waa u soo noqonayaa qofkaas hal su-aal oo kalaan qaadanayaa su-aalahan ku noqonayaa qadka taleefka igu kaadi aamina axmed saalax bay tiri waa la yidhahaa walaal waxaan ku noolahay magaalada Barco waxaan ahay gabar dhalinyaro ah waxaa cuna qaadka aabbahay waxaan isku laayaan hooyaday maalin walba waxaa ka jira aqalka mashaakil badan haddana inankii aniga iga weynaa oo aan waxba ka weyneyn asaga ayaa qaadka bilaabay aabbahay anigu lama aan hadli karo laakiin inanka yar ee walaalkay markaan la hadlo wuxuu leeyahay dee waa kaa aabbaba cunaya maxaan ku dhihi karaa waa run runtii waana tusaale meesha ku jira hooyadu aabbuhu hadduu qaadka cuno wiilkuna waa cunayaa soomaalida arrintaas ka mahmahday ritiba ritiga ka horeeya sanqaadkeesu leeyahay wiilka intaana usoo jeesan iyo gabadha su-aasha isoo weydiisay aabbaha waxaan leeyahay iyo aabbayaasha qaadka cuno billaahi calaykum haddaynaan iska daynayn kala dhuunta caruurtiinna ilmuhu wuxuu eegtaa aabbihiis wiil yar baa yidhi aabbow gacaliyow adigaa idhalayoo ayaa adduunyada i keenee adigaan ku eegtaaye ii tilmaan tubta toosan ya haddii aad adigii qaad cunaysa aabow billaahi calaykum ilaahay ha kaa madoobeeyo ilaahay subxaanahu watacaala waxba kama ahe ilaahay subxaanahu watacaala ummaddoo dhan ha ka madoobeeyo oo adiga ha kaa madoobeeyo bal inta aad xal helaysid isku day inaad iska daysid inta aad xal helaysid billaahi calaykum caruurtaada hala dhex imaanin wiilkaaga yarkaahi wax fiican buu u malaynayaa aabbaa wax xun cuna ilmo yara lagama dhaadhacsiin karo
وحن اوتوماتيكلي وفيعين بيكوز ابا عنيه مرك هورتا ابا وعن ليه كان دح بحرير بيلها اسكون ارد حرق صديد جدا سوستود مل درن لاد بهل درن وي ان غبدا وحن ليه هي ان ولالكا صاحب غوني لا نقو غوني ولا تلي ان اوكي ابا و عنا ادون وخبا ابان و خمينن انا ابان و اورن ابا و مران اي ابا و هلاب اي ادون اورن ان ابا و عنا لكن ابا خوغا دب ير با هيستا مشاكل ير با هيستا ابا سيبي كير نقطي لكن ابا و بني ادم و غلطمي كرا ايفيدنس غان كو هيا انتان كو هيا شيخ عمر بن كو هيا مع استعمال معلومات كديار كا او غبيدو كو جيران او محاضروين كو جيران يا aba waxa dadada okay abu cunaa laakiin waxaan ku tusayaa sheekh dir iyo sheekh mustafa haji ismaeel iyo sheekh umar ya iyo sheekh umar faruq ya riya culimadii oo dhan ya iyo sheekh bashir ahmed salaad iyo sheekh barud iyo iyagu oo dhan oo leh qaad ku waaran maqtaa wiilka inta u daar waxa laga yaabaa abba intu kula noqdo dhaw inuu dhaw afa balaayad uu xirsatay hadda culimadii oo dhan baa ka soo horjeeday mooshinka laga badanyahay inuu abba laftiis ku gooyaal raba marka sida samee aan aad baan u boorinaya waa marka lan ku celinaya waa qaad@hotmail.co.uk ama qaad@somalicable.tv baan sameynaynaa emailkaasna waad ku soo diri kartaan qaad@somalicable.tv su'aalaha dhalinyaradana aad baan u soo dhaweynaya qof ku xigan fiirinaya hello assalamu alaykum hello ah assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ah walaal en telefka igala soco fikirkaaga soo dhaweynay wa maxan tahay walaal waan kugu midlay radii dalmiya waan kaaga mahad celinaya arinta aad waraabeyd aad samaysay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka qaar ku hayo ku baraarujinayo aad baraarujinayso inaguna ku garabtaagno waan kugu taageersanahay inti aan ka gaarnaa waan u sheegayna qaabka inuu sum yahay dadkayaga iyo dhaqaalahayaga iyo dhalinyaradayada iyo generationkayaga loo soo diray adigana ilaahay ha kula garab galo hana kugu guuleeyo shaqada aad wadana meesha aad ka sii wad waxaan jeclaan lahaa inaad adiga kaliya aan u noqonin ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalinba wax ka hadlayay ay ka hadlaan ayaga hanta baqaadkan maxaa naga soo gala maxuu noo dhibaa maxaan ka macaashnaa وسي لو تشيل هالس ويديو ابسلوت صح وي لكن ابي انا نغو ارغنا او ليرا دد با كنول واخا كومي خيتي انت كنول انت كديمانيسا كبدن انت درافيا كديتين مهارده كاي سميسا لهدو الهي با اساقه دفري لكن انغا ودن كقاد كسو دوفياي وخو غلاله بدن نو موجنيا دباتوين بدن بينو بيتنيان waxaan isku dayayaa sidii adiyan wooga oo kale ka ah China loogu qasbay inuu adiyan ka beero in aanaga nalagu qasbo in wadankayaga qaad soo galo maalintii weeyto barnaamij aan Facebook soo dhigtay oo dhahayaa nin dhahayay Kenyan oo dhahayaa in maxay ahay hadii aysan Carabta batool lahaan lahayn miyey sarfay kari lahayeen oo badbaadi lahayeen anagana waa batoolkayaga iyo kale ka isagoo dhahay marka waxaan rabaa qofka qofkaas barnaamijka ah ee Soomaaliga ahi inuu fakaro oo dirtiisa xaruurtiisa saaxiibkii inuu naftiisa inuu kala dagaalamo oo baraarujiyo oo meel la fadhin dadka qaar ka cunhaya iyo dadkan ugu culis weey waa adiga la yiraahdo waxa ma noqonaysa laakiin waxa ogaataa waxaan wax cadow ah oo khayrisa oo umada dhex galay ku dhex jira oo inaad kala dagaalantaan adiga ee jirida ka saaran tahay inaad ogaato waxba yaan kugu dheereyn inaad dad kala dagaal ku jira aad baa u maatan tahay ilaahay waxaan qaadinaa inaan garab qaadan galo anigu kulaba indian ka soo wacayahay mesh ka soo jiraba waan ku taageeraya insha Allah hadii Allah u dirbaa adiga iyo qorshahaaba waan maantaa Allah ku guulay insha Allah aad iyo aad baad maantaantahay aad baan runtii fikirkaaga u soo dhaweynaya aad baan ugu faraxsanahay qofka ugu dambeeyay inaad tahay waa kalmad lagu soo xiri karo oo laga sii fikiri karo waan run ninki kenyatiga wuxuu yiri bal qiyaas uu yiri carabaha oo aan petrol haysan anaga kenya sidaas oo kale noo tahay hadii aan petrolkaas carab u dhoofin lahayn miy noolaan lahayn annagu hadaana qaad Soomaaliya u dhoofin maba noolaan karnaa kenyatiga waxaan leenahay adeer annaga hooyo inta ooyneysa iyo inta uu reer dumiyey iyo inta uu wiil yar curada beerka u dilay iyo inta dhaqaale aad naga qaadato dalkayga u baahan yihiin adeer annaga intaasaa noo muhiima kenyasi u noolaanayso iyadaa taqaan taasaana waajib ka saaran tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay
Kenya inay lacag hesho kumidna dhaaranay waxaad ku dhaaratayn oo kitaab gacanta ku gelisay oo dhahdeen waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dadka iyo dalka iyo diinta intaasad kitaab gacanta gelisay isweydiiyo mas-uuliyiino qaad in saas diyaaradu u soo galaan war diyaaradii tus oo ay saas u soo degaan oo maalintii 13 diyaaradood soo degaan magaalada Muqdisho kaliyan ka hadlaya 13 diyaaradood soo degaan goboladu ka daran yihiin garowe iyo gaalkacyo soo degaan oo dollar lagu gurto oo caruurtii lagu baabiyo oo reerihii lagu dumiyo ilmaha riyaal oo dhaartii aad marteen oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed soo ka hor iman mayso soo ka hor imaan mayso qaadka hadduu dhaqaalihii dumiyey oo reerkii dumiyey dhaartii aad marseen oo ahayd danta dadka iyo dalka soo ka hor imaan mayso ma waxaad awoodi weydeen inaad baarlamaanka keentaan oo isa soo hor dhigtaan oad falanqaysaan maalin walba muushin baad wadaane wallaahi wuxuu noqon lahaa muushinkii ugu taageerada badnaa buu noqon lahaa shacabka Soomaaliyeed waa muushin shacab xildhibaanada marka waxaan leeyahay legacy ka taga waqti yar baa idin hareeya muushinkaas baarlamaanka geeyey idinkoo shacabka for once in your life idinkoo shacabka matalaya oo dareenkooda wada oo guuxooda dhageysanaya muushinkaas baarlamaanka geeyey kana dooda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.